waxaan higsanaynaa kaalmo fiican inaan soo galo macnihii inaad intaad wax qishto oo qish isticmaasho aad kaalinta koobaad gasho wax macna ay ku sameeyeen salaamaar macnaha waxa sameynayo inaad fahansantahay oo fahantay macallinkaagii wuxuu ku dhigay buuga waxa kuugu qoran cilmiga lagu baray inaad fahantay ayaa macna ku sameeyneys marka kaalinta koobaad macnaheeda inaad gasho waxa weyn kaalinta koobaad inaad ku gasho wixii aad baratay eed fahantay inaad kaalinta koobaad ku gasho ayuu macnaheedu u yahay taasaana inoo ballana inaad ku gashaan wixii laydin baray kaalinta koobaad inaad ku gashaan ayaa inoo ballana inaydaan noqonin ardayda daba jooga inaydaan noqonin oo inaad noqotaan ardaydu ay daba joogaan inaad noqotaan oo idinku aad noqotaan kuwa la hiigsanaya inaad noqotaan ayaa inoo ballana waan u mahadcelinayaa macallimiinta iyo maamulka xaruntan barbaarinta caruurta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ballanqaad baan maanta halkan ayaan ka samayn doonaa haddii aad laydmo ballanqaadkaasi wuxuu noqon doonaa tilmaamaha aad bixisaan macallimiinta imtixaanaadka idinka qaadaya ay idinka soo gudbin doonaan inta aan hadda aan sheegaya ka hadlayay ahayd akhlaaq wanaag inaad ahaataan arday akhlaaq wanaagsan dhiiran oo kalsooni ku qaba imtixaanka uu galayo inuu yahay wixii uu soo bartay oo macallinkiisu uu soo baray saameyn waxaa ku yeelan doona tilmaamahaasaa ku yeelan doonta haddii aad laydmo ballanqaadka aan samaynayno iyo abaalmarinta aan bixin doono waan abaalmarin doonaa haddii aad laydmo marka imtixaanka aad ka soo hoyeetaan ee natiijada imtixaanka lagu dhawaaqo abaalmarin innaga inoo gaara oo dhallinyaradeenna kaalinta koobaad iyo labaad iyo saddexaad soo gashaan ku dhiirigelin doona ayaan bixin doonaa haddii aad laydmo marka su-aashaydii ahayd yaa raba kaalinta koobaad inuu soo galo kulligii gacantaad wada taagteen soo ma waxaan rabnaa natiijooyinka ugu fiican inaad idinku keentaan kaalmaha koobaad iyo labaad iyo saddexaadna aad u gashaan imtixaan sanadeedka la qaadayo inaad u gashaan abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada